hay'adda ARC International ayaa kulan isxogoreysi u qabatay ka faa'iideystayaasha mashaariic gaba-gaba ku dhow oo ay ka fulinaysay hay'adda ARC gobol uu ka mid yahay gobolka Niisaneeg. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Ceergaab ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceergaab oo barasaabka gobolka Niisaneeg, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo caafimaadka, iyo weliba howlaha guud iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda qorsheynta qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn baalkaasi ka hadlay Deeq Maxamed Guure oo ah sarkaal ka tirsan hay'adda ARC oo sharaxaad ka bixiyay ujeeddada uu kulankani daaran yahay. Ujeeddada barnaamijkeenan oo ah barnaamij in lagu soo xiro mashruuc la yidhaaho drought recovery ama kasoo kabashada abaarihii ka dhacay wadanka oo dhan ayay ujeeddadiisu tahay. Barnaamijkan waxa weeye wuxuu ka shaqeynayaa saddex gobol: gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Bari oo Puntland. Mashruucan laba qaybood buu qaybsanaa, labada qaybood oo ah in ka badan 22 isugu jira dhaamam iyo ceelal ayaa laga furiyay saddexda gobol, khaas ahaan gobolkan Sanaag, meesha la yidhaaho Jiidali oo dhaam laga sameeyey, meesha la yidhaaho Wardheer oo iyaduna dhaam sidaas salamida laga fuliyey, meesha la yidhaaho Xingalool oo sidaas salamida dhaam laga fuliyey. Dhaamamkaasi may ahayn dhaamam talaqooda un laiskaga tegey, laakiin waxay ahayn dhaamam qaab casriga oo loo sameeyey fencingka ahaa, ama in lagu sameeyo xayndaab, in loo sameeyo meel ay xooluhu ka cabayeen oo outsideka ah si aanu dhaamkii aanu u wasakhoobin. iyo qaybta labaad oo ah gobolka Sanaag, in ka badan 90 dumar ah ayaa laga maalgeliyey oo loo maalgeliyey afkaartooda ganacsi. Ganacsigaasi maaha ganacsi deyn ah oo inta wax la siiyo hadho la odhanayo soo celiya, laakiin waa unconditional cash transfer. Lacagtii baa la siinayaa, waxa weeyaan waxa lagu maalgelinayaa fikirkoodii ganacsi, hadhowna waa kormeer baa jiri doona oo lagu kormeeri doona. Qaar ka mid a ka faa'iideystayaasha mashaariicdan oo dhankooda hay-adda ARC uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee ka fulisay gobolka Niisaneeg. Innagu haddaanu jeedinaynahay waxay noo samaysay haraad ballaaran aanu u baahnayn, baxi weyn u qabnay, iyadoo biyaheedu qadaar ahaayeen jiri. Marka waxaan leeyahay hay-adda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xagga maalgelinta, waxay noo maalgelisay 15 qof oo dumar ah oo weliba dadkii soo xirooday ah. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha, caafimaadka, iyo mas-uul ku hadlayay afka wasaaradda qorsheynta oo dhankooda guul ku tilmaamay waxqabadka hay-adda ARC ay ka fulisay gobolka Niisaneeg. Caafimaad noqoto iyo daawo kale noqoto waxuu u baahanayaa dadaal aad badan. Marka iyagana waxaa leeyahay dadaala oo intii markii hore ugu soo talagasheen afar jeer in ka badan sii kordhiya hawsha insha Allah taala. Ka mahad celiya hay'adda ARC oo na siisay mashruuc aad u ballaaran. Waxaana jecelahay mashruucan inaanu weli soo gaadhin dhalinyarada gobolka Sanaag, weliba dhalinyarada Ceergaabo, itus oo itaabsi. Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Niisaneeg Maxamed Axmed Caalin Timbro oo kulankaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyay waxqabadka ay ka fulisay gobolka Sanaag. Waxbay qabteen, laakiin waxqabadku waa ku mahadnaqaynaa. Yaa qabateen, gobolkuna waa ballaaran yahay, degmadan waa sii ballaaran tahay, aad bay degmada ugu ballaaran tahay. 2019 way leedahay, dhulkeedii waa ballaaran yahay, buuriyo banaan buu qaybsan yahay, weli falkanaha weyn. Hadda waxaan leenahay fal hawlgalo arrinkii dib noogu fura. Ugu dambeyntiina hay-adda ARC ayaa munaasabadaasi qalab sports ku wareejisay barasabka gobolka Niisaneeg iyo bahda sportska ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, Ceergaabo.